السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تواد السلام من مرد تشوكتان هل كاديغا داواني سوى تشانل كانيغا كليي هدي هذا كم من هنا أصحاب تيدا وحن قاعد صناعي يعني هنا أصحاب تيدا قصوا من نقطو سبسكرايب هذه سارتو لايك كومنت قرح بدن انت وعدي ربتو انت صدام وحي ايتا هيدي رجلين وحد كو قرب استاقي ساو ولاشا صوماليات خويا صوماليات وما انت قرب كاغا وباهن ما انت وحربا فيديو غام حسوبينا اينا كل وداغو بيان سعونيسا on TikTok ودح أركي بنتاز وكا مسكري لكن ما كا مسعي ثوبت وحيت هاي خبرة أولي هاي أقوانا أولي هاي بيران لقي سكري نقوي سياقيا اللي وقات بنتاز أنا وقت لقي سواي قف كستو أو أقل اللي أو أقل جيسو شقيان عينا ودريم كلا إنا شيك حرير يبين لسكسو أد أدي إنا تاي مركو حان أصو قادنا يا وحيت هاي إنان تصو ضد بدن الداعات يعني كم تيجي كده عركي أو وحاسرون أملايا صو وحاسو كله وحدة عكر معها وح معقولة معها وح المها يركع حتى فهم كرام واي مفهم إسا مركا ضد بدن وحدة جرى أن كل نولين وضن كاس آمن سن آمن عيسى إن وح للشيء غير بيرون نقدان وحدة جرى كل بير أن كو عركي تيك توكا كل بكاس حكاها لاينين baka halay wuxuu lahaa qoys Soomaaliyeed ee dalka Norway ku noolaa ninka wadan kale ayuu deganaa gabadhana Norway ayay deganeed gabadha ninka way kala deganaayeen naagta saaxiib la ahayd ah ninkeeda jeclaatay taas waxa iga sii darnayd naagti la qabay aba naagti kale saaxiib inta loo u tagto waxay leedahay saaxiibta naagti la qabay u tagayso kulaha markay u tagtay waxay leedahay naaninkaaga waa fool xun yahay bilaayo afar ciyaalina u dhashay kulaha afarti ciyaali iyo tiradii marta ma sixi karo afar ciyaali iyo ma u maleynaa inay tahay wuxuu leeyahay afarti ciyaal ka ahaa kaba soo qaad afar ay ahaydbo ee u dhashay intii dhalaysay ilmahaas alaashan quruxdiisa iyo fool xumadiisa ma kala saarwayso naag hadda albaabka ka soo gashay ما usheegayso quruxda ninkeeda iyo foolxumadiis ma ku diri karto calaashan ninkeeda dhig kartanaa ninkaagu waa foolxun yahay askari askari uu igaa kula askari ma foolxun yahay ninkaagu waa foolxun yahay bilaayo askari askari uu igaa kula beenka orod gaaban ma arkin beentaan ani waxa igu sii darnayd markuu yiri dawladda Norway hee dadkan u dhigay hay tiri dawladda Norway aa cidii ilmaheedii intay qaateen go'aan wixii ku gaareen ilmahan inay ciliyaan ee Soomaali geeyaan ninkii naagtii soo passport Soomaali sameystay la yiri kulaha Soomaali geey ilmihiina dawladda Norway ee baana vanka ilmaha qaadato aab ilmihii Soomaali u dirte bank orga muligii ma aragteen Norway Norway daan qaar maamiya ya mana wax kale ma noqoto ummadii oo shaqadooda ilmaha la eed ma hadda ilmo Soomaali u dirays maxaa waliba naagtii waxaanu sataxtaa waa loo raaciyay kulaha naagtaada kaxeesaan la yiri ee Soomaali la dig ilmahaaga ilaa ay ka qaan gaarayaan ay dugsi sare ka dhameynayaan anaga ku biilan dawladda Norway wax biilo sabab ajaayib dunya Norway na qana mahmiya waana biile anaga ma soo biisho abuu atertan masar ay joognay ilmaan waxa noo barnooyaan waso haajirnay mana soo biisho ala kul hal ninkan codkiisa halkaan idin soo saari doona adinkana fikirkiina halkaas igu reeba waxaan rabaa qasada dadka reer Norway joogo ninkan inuu been sheegay haday ila aragtiin oo beentiisa ay san xabad ka jiraa ila aragtaan bila saxana commentiga igu reeb waana kana ila dhageysan ninkan wuxuu sheegay waxaan jecelaystay inaad ila soo wadaago qasaxa tiiba ay tahay lagu cibro qaato waxa dunida ka dhacay inaad wax ka qaadatay tahay ku cibro qaadato wixii ku anfacay inaad ka qaadato wixii aan ku anficin inaad ka tagto qisada waxay la soo wadaagay nabadoon Soomaaliyeed goob joogo ahaa qisadan dhacday waxna ka galay qisadani waxay ku socotaa gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed inta laga aqli badiyo in runtii waxa weeye ay wax tarto oo ay anfacdana waan rajaynayaa insha Allah biidni Allahi bari ilmawla inta dabadeed qisadeenu guda galaynaa qisad waxay ka dhacday wadamada Yurub wadan ka mid ah gaar ahaan gabadhu wadanka ku nooshay waa sheegaynaa oo wadan Norway la yiraahdo
ninka qabaana wadan Yurub kamid uu ku nool yahay gabadhan Ilaahay wuxuu ku arsaaqay afar ciyaala ninkeedu way isku faraxsan yihiin gabadha waxa haya xaalad ibraato nafsiye xaalad isku buuqa ibn aadamka ku dhacda gabadhan waxay saaxiib hayeen gabadh xun ma saaxiib wanaagsan lama oran kara gabadhaas iyadoo ay taatahay maalmo maalmaha kamida ama bilaha bila kamida ayuu ninki waxa way u tagay helkiisa wuxuu tabayn waqti la soo qaato ciyaalkiisa la soo farxo maadaama wada kale ka shaqeeyo waxa ka heshay markaa gabadhii ay gabadha saaxiibka hayeen waxay uga warantay xaaladda gabadhan ay ku jirto macnaheedu inay isku buuqsan tahay oo xaalad imraatu nafsiya ay waxa way gabadhan haysato waxay ku tirinayo waa ka helay ni wanaagsan baad in aad ugu dhibrinayo waxa way haweeneydan uu qabay ubadkiisa ayata gabadhan ubadka ma kulin karayso in laga qaatana waa u badan tahay waxaan qabaabay tiri markaa waxa way maadaama uu ka helay inaad waxa way codsigayga aqbasho aad guursato saar anigu lafteyda waxa way u saaciido uga warqaba maadaama aan daris nahay saaxiibnaana ninka odayga ahaan in aqal u ahaayo uu diiday wuxuu kuli walaalaniga ilaahay awlaad iyo xaasba waa igu arsaaqay marka cidaan ku doorsan karaa ma jirto buu yiri marka waa iga raali ahaan kartaa gabadhii waxaa jiray markaa duka kan waxaa jiray dad aad u makri iyo dhagar badan yacni dad xaasidiina ilaahay dadka ma xumeeyo xumaha ilaahay looma nasbeeyo ilaahay dadka xaasid kama dhigo laakiin qofku isagaa doorta shaydaan ba qalbigiisa ku soo tuuraa kadibna wuxuu noqdaa qof agagasa oo liita oo xaasidnimada la nool akhriya duna seega gabadhii kelmadii ninkii waxa way runtii way ka degi weyday way liqi kari weyday waxay ku tidhi waxaad ka heshaa aniga waxba iga siin way noo tahay macnaha oo kale ninkii sidii way ku kala tageen gabadhii way dhabar ka soo taabatay markaa waxay ku tidhi walaalay ninka ku qabaa waa nin askariya waa nin aad u fool xun aragti ahaan ma wanaagsan ma quruxsana ma fiicna indhaha bini aadamkuna way kasoo boodayaan askarigan maxaad ku falaysaa yacni maxaad askarigan u haysataa iska eri say macnaha waxa weeye gabadhani ninka firaaqo uga hesho tana looga aqli badiyo tana ay ninka waxa weeye markaa ku de waxa weeye kulaylka ku furto oo ay macnaha markaa waxa weeye ay kala dhammaadaan oo kale gabadhii aad waxa weeye hadalkii gabadha way qaadatay dadku isku mid maaha qaarada waa qaar waxa weeye hadalka lagala xishoodo qaarna waa qaar hadalka loola tago marka lagu ogaado ee lagu mashkixiyo inaad tahay qof iska dadka dhexdiisa ama iska nacasoo kalaa waa laga aqli badin karayaa yacni qof kale inuu saameyn kugu yeesho ayaa suuragala gabadhii hadalkii gabadhii saaxiibadeeda bay qaadatay ninka odayga ahaa waxay kala dhammaan weyday miskiin buu ahaa inuu ehelu salaad uu ahaa aada u wanaagsan oo waxa weye ragga soomaaliyeed kuwa ugu dhaqanka wanaagsan luu ka mid ahaa waa sidii sheekada laygu soo waaridiyey laygu soo gudbiyey ninkaa waxa weye odayga soomaaliyeed ah ayaa arrinta ila soo wadaagay ninku nin aada u wanaagsan buu ahaa miskiina laakiin waxa weye de meeshan ilaahay waxba ka waday wax ilaahay wadana cid baajin karta oo joojin karta ma leh waxaa dhacday gabadhii markaa ninkii waxay kala dhammaan weyday war nin fool xun baa tahay oo askari baa tahay askari askari baad u egtahay waxaan u baahanay inaad furto ood warqadayda siiso ninkii odayga ahaa markaa wuu yaabay arrintii waxa uu la wadaagay markaa ninkan odayga soomaaliyeed wuxuu yihi walaalkay ou dibaddii horta u saartay waxa weye ninkan dee ehel kale male oo waxa weye gabadhaasaa u ehela iyo ubadkaa dibadda markaa u saartay markaa odaygan soomaaliyeed ayuu u tegay arrintii buu gudbiyey kuulid arrintaasay u dhacday ma garan karo gabadhii waxay taagan tahay nin askariya oo aada u fool xun baa tahay markaa dee inaad furtaan u baahanahay odaygii soomaaliyeed wuxuu dabcay markaa inuu arrinka wax ka galo inuu la hadlo ehelkeedii macnaha gabadhan ehelkii ka dhalatay weliba hooyadeed wuxuu weydiiyey markaa ehelkeedii telefoon ma ka haysaa wuxuu yihi hooyadeed baan hayaa telefoonkeedii telefoonka hooyadeedii dhib buu yihi odaygii soomaaliyeed wuxuu wacay markaa hooyadii gabadhan dhashay wuxuu ku yihi meeshan waa qurbe qurbana xaaladiisu ma sahlana inankana inan xun maaha waa inan wanaagsan oo ehelidiina gabadhii waxay taagan tahay askar askari baad u egtahay inaad furta ayaan u baahanahay dee wax waxa weeye arrin ah oo qof weyn oo waxa weeye xaq ugu leh loola yimaadana maaha haddii arrin laga garaabo ay macnaha gabadhaas la iman lahayd haa loo qaateen buu noqon lahaa waxunba laga gali lahaa laakiin arrintani dee arrin maaha waxa weye dadka ka gadmaysa yani waxaad u egtahay askari askari nin foolxun baa tahay waxa weeye markaa inaad noloshayda ka baxda ayaan jecelahay wax macquula maaha gabadhan u aqli celi oo wadbay haysataa meeshan ay ku nooshahayna waa meel khatar ah jaanis yar haddii laga helo waxa weye hawada lagu cunayaa gabadhii hooyadeed waxay tiri annaga wax naga gala ma jira waxa weye runtii gabadhayadaasi waxay jeceshahay baan raalli kunahay faraha laga qaado arrintii waxay sidii ahaataba ninkii waxa weye masaajid markaa meeshaa ka mid ah ayaa la geeyey inan kale oo waxa weye soomaaliyeed oo odayga soomaaliyeeda baa waxa weye gurigiisii geeyey arrintu sidii bay ahayd
وهالكاسة كتو تشيني ناسي معناها وحوي قصة ده أنا رضا ما استرنو أو وحوي ضد كواي وقف أيديستان أو اللي بقى قبلها الصومالي ده وقف أيديستان ما دام وحوي وقت ينويري هاي إنه نو سامح يبانو ملايا وقتكو لكن تو إلهي كارسيا بل وحوي سي وضيع دي لا كريو أرنتي واحد سيدي أها توا نيكي وضيع أها مو محكمة دا مركها اللي سلت تجي بقى محكمة دا اللي سلت تجي وحوي وقتك نور وكنت هلا نيكي وضيع أها وحكو دعي حنون وحوي قلل دين عبا وحوي مركا قلل أيوك له أنا قف وحن فلان أيوك له مركو وحوي لك كل ما عاد بدأ أحتس وح ما نسا عاد ضد كبلة اليد وحوي بس ما لي ضد وناك سنة ضف عبا كتشرة إلهي وحوي الله أبو ففروا إلى الله مساج كا جس كقل دي عبادة ده دي قرآن كا قرآن حافظ نوها عاد نك سود سك عبادة سنة محكمة دي بلو بلمي محكمة دي مركي لو بلمي بوري كبر دان وحوي مركا لي تجنيد ده وحوي رنتي وبد كان هالكن إلا تي من دينه خليك ما هاين waxaa dhibaato u geysteen haba yaraatay ma jirto laakiin gabadhu iyadu ba go'aan ka qaadatay halkaan soo istaagtay waxa la dabcay markaa ilaahay wuxuu dawado cid baatin karta male in ninkii odayga ahaa maxkamadda ay tiraahdo waqtigan xaadirka la joogo amar waxaan ku siinaynaa inaad waxa weeye runtii horta ubadkii baa la qaatay waan shakadu waxa weeye runtii baa ka booday gabadhii ubadkii baa laga qaatay ubadkii markii laga qaatay ee gabadhii saaxiibadeed waxa weeye gudkii ay rabtay ku hubsatay inankii uu isku buuqay isaga laftiisa waxa weeye faalig baa ku dhacay dhinac baa qalalay aduun kadib soomaalidii meesha joogtay baa u gargaartay masaajidkaas iska xinaan jiray maxkamad buu markaa dacwad buu furanayaa waxa weeye nin ubadkiisii la qaaday ubadkii sida deerada oo kale inay ka cararaan markuu la kulmayo waxa weeye ka cararaan dee ubad waxa weeye muslimiina oo yaryar oo gaal qaadatay waad ogaanaysaa saameyn baa lagu yeelanaya oo gaalada ku yeelanaysaa almuhiim waxa weeye ninkii maxkamaddu amar waxay ku siisay in ubadkan loo geeyo Soomaaliya in ubadkan Soomaaliya loo geeyo laakiin waddanka Belgiumka uu ka soo safarada Belgiumka tago uu soo qaato baasaboorada Soomaaliga iyo waxa weeye fiisadii ubadkiisana inta waxa weeye nolosha uga dhiman waxa loo ansixiyay oo loo ogolaaday in halkaas lagu biilayo ilaa iskuulka dugsiga sare ka gaaraya ninkii odayga half fresh baa u furmay gabadhiina waa loo raaciyay tani kan beentii saan rabay inaan idin tuso videogan waadna ila aragteen waxaan jeclaan lahaa dadka reer Norway inay ka soo jawaabaan arintaas ee commentiga igu reeban insha Allah waxa kale oo rabaa asxaabteed inaan idin weydiiyo ana way ogtahay YouTube ku cusbanahay waxaan macnaha ku soo galay arrimo aniga privacy-geyga iyo noloshayda ku saabsan iyo stress aniga ihay iyo xaalad aniga iga cakirna wa sababta YouTube-keyga aniga kaliya aan ugu bixiyay qof walba oo ila socda qisooyinkeygana oo ka dhahan karo sababta aniga kaliya aan ula baxay asxaab badan oo naga la jecel gabdha u badan yihiin waxay iga soo codsadeen inaan routine ku bilaabo channel-kayga oo maalintiida ay nala socdaan waxa aan qabano aniga iyo caruurteyda nolol maalmeedkeena aan soo gelino si YouTube-ka uu u noqdo YouTube shaqeeya oo ogtihiin aan YouTube-ka anaga maanta bilaabnaa oo Norway ka soo tagnay marka si YouTube-ku u shaqeeyo fikirkaas dhowr qof ay igu soo gudbisay commentiyadka la igu soo qoray qaar si qaas ila soo xariireen marka waxaad ka heshaan routine-ka isleedihiin uu ku dhaqaaqi doona channel-ka mas waxaad isleedihiin sheekooyin oo kale gabdhaha kale qisooyinka ii soo dhiibanayaan oo kale sidii gabdhihii hore ii soo dhibto kale inaan gabdhaha qisooyinkooda soo gudbiyo majaajilo ma idin jila sida cududkayga aan sida qof afhindiga fasiraayo filmaantooda aan iska dhigo oo kale qaraax qaraaxo wax soconaayo kuley waa la soo dhaweyn doonaa insha allah fikirkiina meesha u bata ayaana ku dhaqaaqi doonaa aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaan inta wanaag ila jecel aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa sii share grey videogan like